Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed General Odawa Yusuf Raagi oo ay weheliyaan taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha qaybta 12aad ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka reer Guriceel oo ay ka wada hadleen hawsha ciidanka qalabka sida ay ka wadaan deegaanka iyo guulaha laga soo hooyay howlgaladii ugu dambeeyay ee dib gacanta dawladda loogu soo celiyay degmadan taasi oo sida waxgaradku ay sheegeen soo afjirtay hubanti la'aantii amni ee bulshadan ay wajahayeen. General Odawa Yusuf Raagi ayaa reer Guriceel ku bogaadiyay shaqada adag ee ay la qabteen ciidanka qaranka iyo kuwa galmudug muddadii uu socday howlgalku isagoo tilmaamay in hawshaasi qayb ka ahayd waajibaadka ciidanku u xilsaaran yahay ee isugu jirta ilaalinta xuduudaha iyo ka hortagidda cadowga gudaha iyo kan dibadda. Waxgaradka reer Guriceel ee la kulmay taliyaha xoogga iyo saraakiisha kale ayaa goobta ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, raashin iyo cabitaano kale oo ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidanka amniga. Inaan ku wareejinno aan rabnaahoon ku wareejinaynaa, ayagana qabyaa u taal, annagana qabyaa noo taal, qabyana ninkeeday u taal. Ayada dhilqaha sida sidii guryaha looga buufay ayo sariirta catiirka ku haraa u taal. Annagana sooryadaan intaan nooga ekayn ku soo dhowaada. Waxaan wareejinaynaa sida odayga hore uga hadlay, geel 10 iyo raashin. Waxaana ku wareejinaynaa ciidamada xoogga dalka oo qabtay shaqadii loo idmaday oo muhiimka ahayd, aana waxba hagarsan oo sidii loogu talagalay u dhammaystiray. Sida odayga hore u sheegana, waxa u dhimanna aan doonayno inay dhammaystiraan, aysan nooga tegin dhilqihii uu sheegay ay dhammaystiraan. Intaas ayaan waxaan leenahay walaalayaal, haddii aad state tihiin iyo haddaad federaal tihiin, dowladda Soomaaliya maskab kasto ay leedahay, meel kasto ay leedahay, nimankaa hanooga teginina waraaba sili goostay oo kale wa. Hanooga teginina naga dhammaystira. Hadday guryahooda aadi diidaan, guryahoodii u dira, dhegahoodu waxa ay maqli karaan waa xabade, naga saara. Waana aad mahadsan tihiin. Guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa ballan qaaday in bulshada uu hogaamiyo ay sii wadi doonto taageerada ciidanka. Shalay sidaan oo kaleeto qayb ka mid ah odayaasha ayaa iyaguna geel iyo raashin iyo alaabo kaleba keenay. Idinkana maanta geelii iyo raashinkii iyo caanihii iyo alaab aan kala harinaad keenteen, waadna ku mahadsan tihiin. Runtii dee sidaan oo kale haddii ciidamada loo dhiirigeliyo, loo garab istaago, waxay u tahay dhiirigelin. Waxay dareemayaan inay dhulkoodii iyo dadkoodii oo jecel ay difaacayaan. Askarigu waxa uu ku shaqeeyo waa himada, moralka askarigana waxaa muujin kara ama dhisi kara waa dadka shacabka oo u adeegayo. Marka sida aad askarta u dhiirigelinaysiina waan kaga mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynayaa bulshada reer Guriceel bacdama dhaqankii iyo dadkii culimowdiinka ay bilaabeen inay intii kalena waa soo socotaa, hooyooyinkii waa soo wadaan, dhallinyaradii waa soo wadaa. General Cabdi Jaamac Cigaal, taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, ayaa mahadcelin kadib adkeeyey in weli ciidamadu ku jiraan heegan ay kaga jawaabi doonaan in la hubiyo kala diridda kooxaha hubeysan ee laga saaray Guriceel. Aada iyo aada baanu kaga mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin, waadna soo dhoweyseen, hawshii aan ku jirin waadna la gasheen. Annagu ciidamada qaranka Soomaaliyeed baana waxaan u xil saarannahay cid kasta oo ama ummadda dhibaysa ama dowlad diida ama quwado shay u adeegaya oo nidaamka iyo kala dambeynta diidan inaannu ka hortagno oo nafteeda u hurro oo dhiigayaga u daadino. Insha allaahu nimankii halkan ku jiray dantu urun sheegtay, hadda halkaasi bahul laga sheegayo, haddii ay dadkooda kala raacaanna fiican, hadday say ballankabaxa u samayn jireen, hadda ay ballankabax inta sameeyaan ay danahooda kala raacan waayaanna, ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka galmudug waa u diyaar. Cabdullaahi Warsamo, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.